mudooyinkii u dambeeyey waxaa magaalada Hargeysa ku xidhnaa wariye Cabdimaalik Muuse Cooldoon oo ahaa samafale ka shaqayn jiray waxtarka dadka danyarta, waxaana uu ahaa gudoomiyaha kaalmee koowan oo ahaa olole istuusa dadka danyarta iyo ummadda kale ee ladan. Haddaba qaar ka mid a dadkii Cabdimaalik uu caawiyey isla markaasina uu ka saaray nolosha liidatay iyo kuwa xilligan uu gacanta ku hayay nolol maalmeedkooda ayaa baaq codsiya u diray madaxweynaha Somaliland Axmed Maxamed Maxamuud Silaanyo, iyagoo ka dalbanaya in lasoo daayo isla markaasina cafis loo fidiyo samafale Cabdimaalik Muuse Cooldoon. waxaan ka codsanayaa madaxweynaha Soomaaliland iyo xukuumaddiisa, waxaan ka codsanayaa Cabdimaalik Muuse Cooldoon inay ii soo daayaan ninkii gurigaa ii dhisay, wanaagaa ii sameeyay dagtiisa iyo gurigaa ii dhisay, inay ku cafidaan dar Ilaahay ku soo daysaan miskiinkaas wiil. Waxaan ka codsanayaa dowladda sharafta leh, dowladdayada sharafta leh Soomaaliland, waxaan ka codsanayaa Cabdimaalik Muuse Cooldoon oo ahaa kaalmeeye dadka Islaamka ee jilicsan caawiya inay dowladdu xorriyadeedii u soo celiso ayaan ka codsanayaa, sababtoo ah wuxuu caawin jiray ka indhaala, ka curyaanka, ka gurigiisa hoostiisa ku baktiyaya, ka tabcaanka aan cidi ogeyn oo dalka u dhashay oon cidi ogeyn buu caawin jiray isagoo intuu gurigiisa dhexdiisa ugu tago. Wuxuu yahay Cawil Yuusuf Ismaaciil, ku magac dheer Cawil Curyaan. waxaan maanta halkan codsi igu soo jeedinayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliland mudane Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo, oo aan leeyahay mudane madaxweyne, waxaanu kaa codsanaynaa haddii aan nahay dadka jilicsan, agoonta, naafada, curyaamiinta, dadka waalan dhammaan, in aad cafis madaxweyne u fidiso Cabdimaalik Muuse Cooldoon. mugdiga dalka inuu ka saaro maamulahaan u dooranow, maskaxiyo aqoon dhaqaale, musharixi loo xushow, mudane Axmed Maxamedow mas-uul daacadaa tahay, maareeyo Soomaaliland, muujiyo meel sarreysa gaadhsii. waxaan leeyahay in Cabdimaalik Muuse Cooldoon oo lagu xiray jeelka Hargeysa, waxaan leeyahay in Ilaahay laga soo daayo mudane madaxweyne, aan ka arsanaa inta soo daysid Cabdimaalik Muuse Cooldoon aad xoriyadiisii soo celisid, laga soo daayo lacag fara badan, waxaan la geeyay Malaysia waana ku soo dawaabay isagaana sabab ahaa inay joogo Ilaahay koorsako, isagaana sabab ahaa inaan bogsado. waanu baqbaqtaynaa cili wax na siin mayso, isagunbaa meel kastaa ka soo tuuray wax noo soo tuurayay, aqalkii la dhisayna waxba kama harin. oo isagoo nabad ah oo wanaagsan oo xorriyada noo yimaada oo wixii noo qaban jiray baa noo qabta, oo siduu noogu gargaari jiray noogu gargaara, oo siduu noo caawin jiray noo caawiya. madaxweynaha waxaanu ka codsanaynaa guryahaanu ku jiro isagaa noo dhisay, biilkana gacantuu noogu hayay Cabdimaalik, la xidhiyow Ilaahogaa inaanaga ka dab naga degina. de madaxweyne waxaanu ka cabsanaynaa inaad ninka noo soo dayso. Maxamed Moota, Bulsha TV, Burco.